أنت وعن أول هزين دعوة ديال إذا هات أمريكا سوى دوني دا دعالة دي دي كتوكتان كسو دوا دا وركي تلفيش غارك سومالا وظهر وكلا يدي سوبا هينو وحاونا وركي دي كيمان ايا حرون تتي في اي مقالة دا هرقيسا قوضا بدا وركي دي كو هينا وحاكمي دا مدحوينا جمهورية دا سومالا المدنة أحمد محمد محمود سيلايو ايا دنبال تحسي او حاود دي ربي نحرستي جناك ورابي مرحوم ياسين حاجي اسماعيل شردين وكمدة ها سياسيين تواوين يودا كان سومالي لان مدحوينا جمهورية دا سومالي لان مدنة أحمد محمد محمود سيلايو ايات كريتا مدحوينا وحا وكوما قعابي لاتليها مدحوينا ها ايها ايها عالمي قاه يكوى محلي قاه وزيرك وزارة كالوميسي خيرات كبدة سومالي لان وحبا كمجران كنت المامي ورلو قباهي ورباهي تطلقا وزيرك وزارة حنانة حولها سومالا تتر عبدا أو ظاهر أو هرتقي قد جوكتدا أه إيقولها وكيلدا تاسي داوة ديال وقار كميدا قدبدا عن وركي ذكوها يو حتى لكسو لوادا وركي أوفا فحسن مدحويناها جمهورية دا سومالا المدني أحمد محمد محمود سيلايو أيا دنبال تحسي أو حاود دري ربنا حريستي جناك ورابي مرحوم ياسين حاجي اسماعيل شردي وكم إذا ها سياسين تواوين يودا كان سومالي لان مرحوم كا أوحيل وسير أهكا سوقبتي ودن كي لسكورن جريد الكاسي سومالي يسيدو كلنا ها صحفي وين أرقع دايا وحاو دنبالك مدحوينه ودقنا يسوقو دميسترن سيدان جست كلام مدحونها كمريد الصومالي لأن مدن أحمد محمد سيرايو وحاو تعسيو دري قويس كي هلدي قرابة أصحابتي يا شعب جريد الصومالي لأن إيه وكبحي اللهون حريستي مرحوم ياسين حاج إسماعيل كردي أو كجريودي ودن كإنجليز كجارحنا وحام مدحونه تعسيو دري قويس كرير حاج إسماعيل كردي أو علي مدحونها كمريد الصومالي لأن مدن أحمد محمد سيرايو وحاو مرحوم كاكوت المامي تير تصالح وها الصحافة دكو هذا شاء أفك الصومالي قاية أريب inta Soomaaliga oo ku soo kordhiyay kelmado badan oo Soomaali ah waxa uu ahaabay madaxweynuhu siyaasi iyo suxufi ruqcadaaya xilal badan ka soo qabtay dawladihii Soomaalida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siraayo waxa uu marxuumka Alle uga bariyay inuu naxariistii jirna ka waraabiyo qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacabiga reer Soomaaliland ee uu ka baxayna samariyo iimaan ka siiyo مدحويناها جمهوريدا سومالان مدني أحمد محمد محمود سيلايو أيات كريتا مدحوينة وحا أو كوما قعابي لاتليها مدحوينها إيها إذا عالمي قاه يكوى محلي قاه حلقاسو أوما قعابي أمباسطور عبد الفتاح سعيد أحمد وهورينا ووهان شري أما أوسوا قبطي حلالكا سفيركا ودكا سومالان وفردية ودكا سي إيرولان وربحنا مرتاسكو سابسن وحا إيقا إياه وري علي على دمي مدحونا جمهوريد الصومالان مدني احمد محمد سيلايو ايا ديكريتو سو ساري وها او كو مغاابي لاتليها مدحوينها اي اريمها هيدها عالميغا اي كو محليغا وصحافدات كسوبخاي قصرغا مدحتويدا او كسخان ياهي افينكا مدحتويدا الصومالان احمد سيبان دخول ايا مدحوينه وها او كو شغي ماركو اركي قودوبكا 90 فقرديسا 3 ايه دستورك جمهوريد الصومالان تيغليي او كلي اهميهدا لاتليها مدحوينها اي اريمها هيدها عالميغا اي كو محليغا اركي oo kale in baahi loo qabo magacaabida jagadaasi isla markaasina u fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aansaday in mudane Cabdi Fatax Saciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaan doono la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Aw Daahir ayaa hortagay golaha wakiilada gudida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaana wasiirku gudida uga xog waramay hawlaha shaqo ee wasaaradaasi waxa markan markale warkaasi eegaya wariye Cali Caana Dhame wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdi Aw Daahir Cali ayaa warbixintaasi uu siiyay gudiga joogtada ah ee golaha wakiilada waxa uu sharax kaga bixiyay hawlaha wasaaradiisu qaranka oo hayso ee xoolaha oo iyagu ah laf dhabarta dhaqaalaha dalka hanaanka shaqo ee wasaaradaasi iyo qaab socodka hawlaha wasaaradda wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha warbixintaasi waxa uu ku faafayay hawlgallada caafimaadinta xoolaha siyaabaha ay u fulan iyo waxyaabaha uga qabsoomay ilaa haatan isagoo tilmaamay in ay
daweeyeen xoolo tiradoodu dhantahay ilaa 1,500,000 oo kun oo neef oo ari ah lagana daweeyay cudurrada noocyadooda halista ah. Waxa aanu qaadnay buuri olole lagaga talaalay xoolaha dhamaanba gobolada dalka 9,000,000 oo ari ah ayaana laga talaalay cudurka halista ah ee loo yaqaan susunka sababka iyo furuqa oo iyagu abuuri cudurro aad dilaa u ah. Waxa uu xusay oo kale warbixintaasi ku sheegay in 9 kooxood oo gurmadka degdega ah oo jooga goobo mucayin ah oo lagu talagalay ay u baxaan meesha xanuun laga soo sheego amaba uu ka dilaaco, taasina ay qayb ka tahay buuri howlqabadka wasaaraddaasi, isagoo intaasi raaciyay inay ku kordhiyeen qalab casri ah shaybaarka guud oo lagu baari karo buuri dhammaanba cudurrada xoolaha ku dhaca oo idil. Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxa uu tibaaxay caafimaad jinta xoolaha u dhoofaya wadanka dibadiisa iyo maraxalka kala duwan ee ay maraan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mar uu ka hadlayay waxyaabaha ay lahaatan uga qabsoomay howlaha wasaaraddaasi, waxa uu sheegay inay qayb ka tahay oo kale shaqaalaysinta dhaqaatiir dhinaca xoolaha kuwaasi oo kasoo qalin jabiyey, ayuu yidhi sida uu ku muujiyey warbixinta uu siiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada jaamacadaha Burco, dugsiga xoolaha ee magaalada Sheekh, jaamacadda Itoobiya iyo kuwo kale. Tiyoobuuri wasiirku ay maanta ka howlgalaan gobolada dalka dhalinyaro jaamiciyana kuwaasi oo heegan u abuuri daryeelka iyo daaweynta xoolaha dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Cabdi Awdaar Cali waxa kale warbixintaasi uu ku iftiimiyey tallaabooyinka wasaaraddu u qaaday dhinaca horumarka, isagoo xusay inay u hirgeleen tiro badan oo mashaariica sida mashruuca hilibka oo ka hirgelay buuri gobolada dalka Kacaanaha oo uu sheegay inay bilaabayaan marka la ansixiyo, iyo kuwo kale dhismayaasha kawaano casriya iyo ceelbiyoodyo loogu talagalay in ay kaabis u noqdaan kawaanadaasi, dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyay hilibka, saliibadaha lagu gado iyo kuwa iibka xoolaha oo iyagana laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo la xidhiidha adeegyada saliidahaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaar isagoo warbixinahaasi sii iftiiminaya waxa uu tilmaamay oo kale in ay dib u xoolayn ay ku sameeyeen magaalooyinka Gumburaha, Qool Caday, Ilinta Dhexe, Dar es Salaam tiro ari ah oo dhan 1,700 oo neefna ay ku xooleeyeen, isagoo geesta kalena iftiimiyey in ay ilaa iyo 3 baabuur heegan ka dhigeen kuwaasi oo wareegayaan jiidaha kala duwan ee dalka isla markaasina ka howlgelaya caafimaadka xoolaha. Geesta kalena waxa uu tilmaamay in ay ka sameeyeen xarumo lagu daweeyo xoolaha degmooyinka Dar es Salaam, Salaxli, Dhoqoshe, Sabowanaag, Beligobole, Wajaale, Cadaadli, Farawene iyo Duruqsi. Waxaanu bilownay buuri dhismaha xeraguul aanu ka hirgelinay buuri jiida Aruuri oo ku taala darafka koonfureed ee magaalada Burco, isagoo tilmaamay oo kale inay wadaan goobo tijaabo ah oo lagu beerayo cawska, mashaariic iyaguna la xidhiidha dhinaca digaagga, harga iyo saamaha, iyo mashaariic kale oo caanaha ah oo iyaduna ay iyadu u maalgelinayso. Dhammaanba buuri arrimahaasi ayaa waxa ay gundhig u yihiin howlqabadka wasaaradda oo uu tilmaamay in ilaa haatan ay wax badan u qabsoomeen isla markaasina ay isku tiriyaanka wasaarad ahaan wasaaradaha heerkooda mas-uuliyadeed sida xawliga ah u gutay. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyay warbaahinta dalka. Waxa uuna wasiirku tilmaamay in wararkaasi aanay sal iyo raatoona lahayn sida uu warbixintani ku eegaayo wariye Xamse Cali Bulbul. Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliland Cali Jaamac Buurheed waxa uu si kulul u beeniyey in xeebaha gobolka Sanaag lagu soo daadiyey sun oo galaafatay kalluun tiro badan deegaano dhan 160 kilomitir oo ku yaala gobolka Sanaag. Sidaasi waxa uu ku sheegay shir jiraheed oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay doonayso iminka inay kala hadasho dowladda dalka Yemen sidii loo joojin lahaa kalluumeysiga faraha baas ay ku hayaan xeebaha Soomaaliland kalluumeysatada u dhalatay dalka Yemen. Wasiirku waxa uu yidhi arrintan nimanka saxaafadda oo sheegay baan anaga waroon annagu wax allaalay waxaan kala socono iyo kalluun meelkii soo caariyey dee hadda waa joogaa goboladii oo dhan hadda ninkaa dusheedna taaganna hadduba ka yimi laba habeen baa hadda kasoo maqnaa muxuu ahaa Sanaa kasoo maqnaa oo xeebtu ka waday hawla maaragtay shaqaaha tababaro iyo kalluumeysata la siinayo marka warkaasuu saxaafadda anigu lafteeda maan akhriyin laakiin waa la ii sheegay in joornaalada qaybtood qoreen meesha ka soo xigteen aanu karan maayo runtii ma hayno arrinta laba arrimood weeye mid waa kalluumeysiga iyagu ayna ka kalluumeystaan oo inaga baddeena usoo gudbaan midna waxa weeye badda ayna ka dhexaysa wada ilaashigeen tan kalluumeysiga inaga inoo soo gudbaan oo iyagu baddeena ay ka kalluumeystaan waa hawl inaga inoo taal waana taan rabno inaan mustaqbal ka gudubno inay baddeena usoo gudbin oo baddooda ku ekaadaan laakiin waxaan horta rabnaa in aan tayeyno kalluumeysatadeena
أما قرضك عن صدها محوها هاي مشاريع هذا هير كشو أما كود دولة هان عن وضنا هير كلاني تاسوا قرض وتاسيا كم حرنا وهشيس كم حرنا لكن تنهشيس كم حرنا وحوي سيد اللي سير كعشان لا حدود بدأت كأنه واحد حقيقي وأي كجيران مراكيب تاع عالمي جا ومعركتي وضمد الشيء ووين ومعركتي سوقي مراكيب ووين ويمنا إن حرر الله هين إننا جانا حررنا الله هين سيد اللي سير كعشان لأمان كالكاس ويو كلمات شرعية رضاعة وكده حس على وضد كأن يو يمن ويه تاني نهشيس كي وهذا الكلام جيست كلا وزير كوزارة قرشين تقرن كسومالا دكتور سعد حاتش على الشراء وسيدو كلنا قدومية جامعة هرقيسة آيات المامي في قال قدر ديدا جامعة ويهاي ميت كوه سي مرك الله إيجو جامعة ذا دلكا وحاول وزير كتل مامي سكر لو قال تيدا وحبرشة جامعة داسي أي لما هران تاين حريرها الله وذا قبتو هولا جامعة هرقيسة وزيرك وسارة قرشينتا غرانكا أهنا قدوميها قدقة جامعة هرقيسة لكتر سعد علي شريوحا أو سلاسي كشيغي كولان قدقة جامعة إياشين كاسي أو أي كوشا عينيين هيرركا العقد فيها أي لغا قادو أرضينا وحكبرة تا جامعة داسي وحنا وزيرك هدل لديسي كمدها أريوكو الله يمقع قدقة جامعة رنتي وانو كحن هاي بعدي لحري دي أرضي كميدة جامعة مو هين فل يعني إسلاحوا أرضي دا أم بإسلاحوا جامعة دا أم بإسلاحوا قرنك بودي هامب عنكو دي لكنا رنتينا نقوم هاد عليو سيدوين أكسن أرضي جامعة دا قودي هامب يقول علي النظامك iyey sidoo wanaagsan ee maamulka iyo macallimiinta jaamacadda u maareeyeen arrinkaas haddii ay tabasho jirto sideedaba waxa wanaagsan in si nidaamka waafaqsan loo xaliyo oo maamulka loola yimaado wixii dhibaatooyinka tabashada jirta dabeecadda iyadoo la eegayo awoodda iyo nidaamka jaamacadda markaa sida lagu xaliyo si wanaagsan oo salmi ah وعدوا البر عليك تاي سيدا تاي كان عدا هرقيسة وكان عدا الربانين تاي وقفي غير له وكان عدا وفي غير له بركا يودي تالا تحقري باهيدا انا لتحقري وحرمتي قد قيم بي نقو واجبة سينو تعلين تاي لا اوهلو انا نقوهرو وحي كان عدا وباهن تاي وانو الدرين سنهاي وكور هاينا إن دتك قار دبكتها دتك إن بدي سوى بكل دبوي لكن دعروت إن المال قشاننا ويسود بينا مركاين تاس لو دفعن سنادو أول دفعن سنادو كان عدين إنه ولا لا هاي قد جيمبا وحكى حماضي وحنا قوض حماضي ما هو حكى حماضي ما ملكه كريه وحيه جاجنا وحيه وده جاجي إن كوردن دولة يدير وينه sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa isla dhinaciisa tafaasiil ka bixiyay lacagta halkii semesterba laga qaado isagoo xusay in jaamacaddu ay u baahan tahay adeegyo kala duwan isla markaasina kharashka la'aanti aanay markaasii waxba socon karin isla markaasina loo baahan yahay in arday waalid macallin iyo guud ahaanba mujtamacu ay hareeraha qabtaan sidii loo horumarin lahaa jaamacadda isla markaasina ubadkeena buuli ay u kasban lahaayeen aqoonta qaybaheeda kala duwan wararka kale daawadayaal haddana soo gaarayeen waxa kamida wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cali Saciid Reegal ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyay in ka badan 20 hablood oo waxbarasho hal sano ah ka helay jaamacadda Abaarsatej munaasabadana lagu qabtay hoteelka guuleed ee magaalada Hargeysa waxa kale oo ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwo Amal Haaji Ahmed Miisaan gudoomiyaha jaamacadda Abaarsatej أحمد حسين عيسى هي مسؤولية كلام وحنا وزير كوزارة دنيارة عيارها وهالك عصيكة الله يوترم عمي سيدا ووقف رحسن يهاي وحبرشة عصي أي قادر يار هبلها أو ترم عمي إلى يسلك ويهم برشدة إسلام مركا عصينا هو يدو مركا أي وحبرتو أي برشدنا وحبدا كبدري دون تو وحاو ترم عمي إلى لقى مرمان تاي إن هريرها لقبتو سيدي وحبرشة أبتك هوري لو مريلا هاجر هنبوري قبلها أحمد حسين عيسى أي سجنا
halkaasii hadal ka jeediyay iyo amaal xaji axmed miisan iyagoo geestooda iyaguna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin waxbarashadaasi halka sana ah ee loogu deeqay gabdhahaasi wax ka baran doona jaamacadda abaarsatej maamulka dawladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa xadhiga ka jaray dhisme buundo cusub ah oo laga hirgeliyay xaafadda axmed dhagax oo ka mid ah xaafadaha magaalada hargeysa dhismahaas oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo dawladda hoose maalka caasimada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid ayaa xadhiga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyay degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa munaasabadii xadhiga jeestaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka guddoomiyaha degmada axmed dhagax maalka caasimada iyo maamulka iyo madaxda dowladda hoose caasimada hargeysa waxaa hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha degmada axmed dhagax oo tilmaamay in buundadan rasmiheeda iyo dayactirkeeda ay iska kaashadeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda laga hirgeliyey ee degmadaasi axmed dhagax isaga oo sheegay inay laga maarmaan tahay in dadweynaha ku dhaqan degmadaasi dadaalka ay sameeyeen ay ku ilaaliyaan daryeelka buundadaasi xildhibaan cabdilaahi aw aadan guddoomiyaha guddiga dhulka ee dowladda hoose caasimada hargeysa ayaa isaguna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay isxilqaankaasi ka yimid dhinaca bulshada isaga oo tilmaamay inay ka dowlad hoose ahaan iyaguna adeegyada bulshada wixii ay kala qaban karaan kala qabanayaan islamarkaasina dadaalkaasi ay sameeyeen uga mahadcelinayaan maayorka caasimada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiin cabdiraxmaan soolteerko oo gebagabadii hadal ka jeediyey ayaa mahadnaq iyo ammaan uu u jeediyey dadweynaha xaafadaasi kadib waxa uu ku dardaaray baahida loo qabo in ay kala qayb qaataan howlqabadka dowladda hoose iyo sidii adeegyada bulshada marba marka ka dambeysa loo sii horumarin lahaa isagoo tilmaamay inay ku iman karto taasi marka ay bixiyaan ee si habsami ah ay u soo xoreeyaan cashuurta ku waajibtay taasi oo kadibna ay iyaga u suurtogelayso in ay wax badan ka qabtaan adeegyada ay bulshada uga mas-uulka yihiin buundadani run ahaantii markaan eego meesha markaan mari jiray waxay ahayd meel aad looga naxo oo markaa halkaa ka tallaabisa habeenkiina baqdin ay kuu dheer tahay waa waxqabad fiican dhinac ahaan way yar tahay laakiinse waa waxqabad fiican oo marka meesha loo eego aada u wanaagsan sidii salee baan sheegay iyo cabdillaahi aadanba degmooyinka dee magaalada o dhan waxbaanu ka qabanaynaa marka waxaa laga yaabaa wixii aan noo dhiibataanu inay noqdaan wixii aanu idiin qabannaa waanagu waxaan u tagnay meeshao inaan idiin habayno shalay waxaan noo doortay inaan wax idiin qabanno haddaa cashuurtii noo dhiibi weydaan dee waxa u yaraanaya waxqabadkayagii haddii kalena uu kordhayaa marba intii aad noo intii aad noo dhiibtaan taliyaha ciidamada badda ee gobolkaasi sanaga ee shir jaraa'id uu qabtay waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey wargeysyada dalka wararkaasoo sheegayay in maraakiib shisheeye ay xaaluf ba-an ku hayaan badaha gobolkaasi sanaag taliyaha ciidanka ilaalada badda ee gobolka sanaag kabtan maxamed yuusuf otor ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada ceergaabo si weyn ugu beeniyey warar aan sal iyo raatoona lahayn oo dhowaan lagu daabacay wargeyska waaheen kuwaas oo sheegayey in maraakiib ay xaalufiin ku hayso kalluunka iyo khayraadka badda ee xeebaha gobolka sanaag war saxaafadeedkan uu qabtay taliyaha ciidanka ilaalada badda ee gobolka sanaag maxamed yuusuf otor oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidanka badda ee gobolka sanaag ayaa waxaa taliyuhu uga degayey wargeyska waaheen faafinta wararka aan xaqiiqada ku fadhiyin isagoo arrintaa faahfaahin ka bixinayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa waa saraakiishii ciidanka ilaalada xeebaha raggani dhinac fadhiya aan saaka shirkan aanu qabannay aanay waxba ka jirin warkan uu sii daayay wargeyska la yidhaahda waaheen oo uu leeyahay maraakiib jiriifa ayaa ku jirtaa mayd rabshiga laasas rudinta u dhaxaysa arrinkaa waxba kama jiraan maraakiibta jiriifka ahna dalkaba madaxweynaha ka mamnuucay meel walba wareegtaa ka taalla wax weeye arrinkaa waxba kama jiraan waxaan kale oo aan leeyahay waan u sheegayaa bahda saxaafadda waaheen maaha laba maaha waxaan uga digayaa faragelinta ciidamada waa cabdiqaadir axmed xasan telefishinka qaranka somalilan ceergaabo wasaaradda dib u dejinta somalilan ayaa agab kala duwan gaarsiiyey 200 oo qoys oo ah dadka danyarta ah ee degan xaafadda state house-ka ee magaalada hargeysa
وسارد الدبدة جنتا ذلك يجبرين الصومال لأن أي إلا أي لو بقول أوقي سو كبد برك عياش يجو دجان حافظ استيد هاوس كأي مجال هالجساء وحي جالسين أجب كردون كاسي أو آه كن لو أديك صدوا حلي الروبات كا سي روب كجوجا أي مركاسي وجا أديك صدان أجسمها جود أي وسارد الدبدة جنتا محمود شبري يوريس أو مناسبة أوري جنتا دقلا سي برك عياش لو قبي كهلي أي أشي إن سياسة horumarinta barakacayaasha dalku ay tahay mid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siinaayo oo galwadeer u yahay taasi oo dhibaatooyinka dadkaasi soo gaarisa ay la qaybsanayaan mar walba xukuumadu isla markaasina si hagaajin ah oo heerkeedu sareeyo ay u heli doonaan barakacayaasha dalku waxyaabaha baahiyadkooda la xiriira DRC iyo wasaaradda dibadda oo iskaashanaya ayaa waxay fikra keenay say steedaas koodan uga muuqato in shanta xaafadood afartanka baahida badan hadii ay tahay ciyaalka dhinaca ciyaalka hadii ay tahay dhinaca bukaanka hadii ay tahay dhinaca dadada hadii ay tahay dhinaca dadka curyaaminta ee disabledka dadka ugu liita shanta xaafadood xaafadood ba afartan qof in laga soo sooco dibeedna la siiyo deeqdan maanta hortiina ka muuqata oo isku jirta qoryaha iyo baxaha iyo xarkaha si ay waqtigii guga oo aynu ku jirno oo noo bilaabmay ay maaragtay uga badbaadaan roobabka daaya dadkaa jilicsan. agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibadejinta maxamuud jibriil yuuris iyo maxamuud yuusuf cali ayaa iyana waxa ay sheegeen in wasaaraddu u qorsheysay kumanaan ka qoys ee barakacayaasha ah in laga horumarin doono adeegyada kala duwan ee baahiyaadkooda la xiriira. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadaasi barakacayaasha state house-ka isaga oo ka mahadceliyey deeqdaasi islamarkaasina tilmaamay in wax badan ay ka tari doono baahiyaadkii ka jiray degsiibadaasi. agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay xarun cusub oo ilaalinta caafimaadka afka ee Manhal sida uu warkani ku eegayo wariye Axmed Saki. wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyadoo ka duuleysa siyaasadda qaranka ee horumarinta caafimaadka guud ee Soomaaliland ayaa tan iyo muddadii ay hoggaaminta dalka la wareegtay xukuumadda horseedka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo waxa ay dejisay qorshe cad oo lagu horumarinayo kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee bulshooyinka Soomaaliland meel kastoo ay daafaca dunida ka joogaan. agaasimaha waaxda adeegyada guud ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ah ilaalinta caafimaadka afka iyo weliba waxyaabaha kale ee hoos yimaada way soo kordhisay hay'adda Manhal. munaasabad kooban oo lagu qabtay madasha laga yeegleelay xaruntan cusub ee ilaalinta caafimaadka afka ee ay soo kordhisay hay'adda Manhal ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. agaasimaha guud ee hay'adda Manhal gaar ahaan qaybta caafimaadka iyo weliba dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgali doonta qaybtaasi ilaalinta caafimaadka afka iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay magaca hay'addaasi. ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda Manhal qaybteeda caafimaadka Dr. Shiine waxa uu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay qaybtan ilaalinta caafimaadka afka iyo weliba baahida kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliland ay qabtay. marka annagoo ka duuleyna siyaasadda guud ee Manhal oo ah in dadweynaha guud ahaan gaar ahaan dadka danyarta ee dabaqada dhexba ay helaan adeeg ku filan oo ay ka faa'iideysan karaan ayaanu halkan waxaanu ka furay xarun lagu daaweynayo laguna wacyigelinayo caafimaadka ilkaha iyo afka labadaba. agaasimaha waaxda adeegyada guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland mudane Khadir Maxamed Maxamuud oo munaasabadaasi si rasmiya uga hadlay xadhigana ka jiray qaybtaasi ilaalinta caafimaadka ee hay'adda Manhal ay soo kordhisay ayaa sheegay muhiimadda ay u yeelan doonto bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliland. waxaana madashaasi ka caddeeyay wada shaqaynta booda ee ka dhacaysa hay'adda Manhal wasaaradda caafimaadka. waxaanu soo dhaweynaynaa run adeeggan cusub ee lagu soo kordhiyay adeegyada caafimaad ee Manhal fulinaysay. waana adeeg runtii aad iyo aad muhiim u ah
adeega caafimaadka afka ama ilkaha dhaqaatiirta kala duwan ee ka hawlgali doonta xaruntan cusub ee ilaalinta caafimaadka afka oo wax ku soo bartay wadamada Filipiin, Yemen iyo Jordan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay sida buuxda ay ugu shaqeyn doonaan bulshada kala duwan ee ka cabanaysa adeegyadaasi xaflada ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Riixro iyo gudoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmadaasi oo ka tirsan gobolka Togdheer sida uu ku soo waramayo wariyahay naga soo waramo magaalada Burco Cabdisaar Cabdullaahi Sabri xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xilki ugu kala wareejiyay maamulkii hore ee degmada Riixro iyo maamul cusub oo dhawaan loo soo magacaabay deegaankaasi Riixro munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha degmada Riixro oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaas goobjoog ka ahaa madaxda dhaqanka ee deegaankaasi saraakiil ka socota ciidamada booliska ee gobolka Togdheer waxa garad iyo bulshada tiro badan oo deegaankaasi ku dhaqan gudoomiyihii hore ee degmada Riixro oo lagu magacaabi jiray Doobbad ayaa waxa uu tilmaamay in si hufan oo anshax iyo asluub ku jirta isla markaana maamuskeeda iyo maqaamkeeda lagu wareejinayo xilkan gudoomiyaha cusub ee degmada Riixro loo soo magacaabay maanta xilka loo wareegay oo lagu magacaabo Maxamed Saleeban Jirde ayaa isagoo munaasabadan ka hadlay isla markaana u mahadceliyay gudoomiyaha hore iyo sida uu xilka ugu wareejiyay ballan qaadayna inuu ka shaqeyn doono horumarka iyo isku wadka bulshada deegaankan intaa ka bacdi ilaahay waxa ka baraya hawshan iyada in ilaahay waa astro waxa weeye astraad ma hadee yani waxa weeye astraad way noqon wada shaqeynna marka waxa weeye astro Sultan Bish iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee gobolka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa gudoomiyaha cusubna mid baan kula dardaarmaya inaad la xidhiidho maamulkaada xeerku kuma xukumo waxaa ku xukuma maamulka dawladda iyo xafiiska bara saabka laga xukuma ragii ku xukumaya joogayna waa ragga adna waxaan ku faraya inaad maamulka la xidhiidho oo aanad xadhiga degmadana jarin ka maamul ahaana jarin ka dawladdana aanad jarin taasaan adna kula dardaarmaya ku tala jirnaa inaan wixii kala dhisanno waxaan dawladda ka codsanayaa wax leh wax qabso aan wax tuudu dare waxaan diyaar u nahay oo soo jeednaa deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo degme ahaanba inaan wax qabsanno waxaan sa ka codsanaynaa dawladda inay wax nala qabato gudoomiyaha cusub waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ula dardaarmo oo aan leeyahay horta ilaahay marka koowaad xilka kugu astro waxa weeye xilku ciyaar ciyaar maaha waa mas-uuliyad ba ku saaran ummadda waxaan ku degmada Riixro kasoo jeeda iyo inta tuulada xukuntidba de ilaahay kasoo koowaad iyo deem kara saacada laga bilaabo adaa ka mas-uula jaamacadda eel oo ka mid ah jaamacadaha ka dhisan magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal ayaa heshiis iskaashi oo dhinaca waxbarashada ah waxa ay isla gaareen mid ka mid ah jaamacadaha ka jira waddanka Uganda sida ay ku soo warramayso wariyahayaga Amran Xasan Caafi jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama waxana ujeeddada booqashadoodu ay tahay sidii ay heshiis u kala saxeexan lahaayeen dhinaca iskaashiga waxbarashada jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama heshiisyadaasi oo ku wajahan xagga waxbarashada iyo aqoon kororsiga jaamacadaha labada dal ee Somaliland iyo Uganda waxana dhinaca jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama uu saxeexay heshiiskaasi Professor Khadar Cabdi Khayre oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama halka jaamacadda Guluna uu saxeexay xogayaha jaamacadda Gulu ee dalka Uganda Master Ogola waxana waftigaasi jaamacadda Gulu ka socday iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ay booqdeen hoolka weyn ee ku yaala dugsiga sare ee Sheikh Ali Jawhar oo ah halkii lagu aasaasay xukuumadda Somaliland ee maanta jirta waxaan ay kala ahaan ku soo jeediyeen in hoolkaasi laga dhigo xarunta cilmi baarista nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka Somaliland waxaana heshiisyadaasi kala duwan ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee heshiiska wada galay heshiiskan waxa ka mid ah in ardayda jaamacadda Eelo ay tagi karaan oo isweydaarsan karno ardayda ee jaamacadda Guleyta ay wax ka soo baran karaan loona tixgelin doono arday imiko kale sida loola dhaqmo ardayga Ugandiska kale jaamacadda Eelo waxay ballan qaaday dhinaceeda in ardayda ka imanaysa Uganda ama jaamacadda Gulu in laga loola dhaqmo si la mid ah sida ardayda jaamacadda Eelo
ogayaani ka socday jaamacadda Eelo ee heshiiska la saxday gudoomiye ku xigeenku waxa uu arabka ku dhuftay inuu heshiiskani soo dhaweynayo isla markaasina kaalin weyn ka qaadanayo dhinaca iskaashiga waxbarashada ee labada dal waa caafi TV ga qaranka Soomaaliland Boorama wararka kale daawadayaal haddana soo gaarayna waxa kamida dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa kulan xog isweydaarsiya oo ku saabsanaa diiwaangelinta muwaadinka ee madaniga ah iyo habka maaraynta aqoonsiga shakhsiga ku qabatay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, agaasimaha dalada SONSAF, Maxamed Cabdi Daa'uud, Cali Salaan Sirde iyo Cali Daahir oo dhammaan ka mid ah gudida farsamo ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siil ayaa u magacaabay inay hirgeliyaan hawsha diiwaangelinta aqoonsiga muwaadinimada ee Soomaaliland iyo xubno ka socday qaybo ka mid ah ururada bulshada. Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waxaanu sheegay in ujeedada kulankani daaran yahay in la iska xog wareysto hawsha socota iyo inay gudud uga waramaan daneeyayaasha iyo ururada bulshadaba halka ay wax u marayaan. Marka civil society-ga ama ururada madaniga ayaa ka codsaday gudida inay runtii warbixin ka siiyaan, deetana su'aalo la weydiiyo, xog la isdaafsado, laga wada hadlo halkaba runtii civil society ku geli karaan ama kaga qayb qaadan karaan arrintan maadaama tahay arrin qaran. Maxamed Cabdi Daa'uud iyo Cali Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen halka wax u marayaan gudidaasi ku hawlan diiwaangelinta muwaadinka ee madaniga ah iyo kaarka aqoonsiga ee shakhsigu, waxaana yidhaahdeen waan Ilaahay mahadi haddii maanta gudi misaar culus leh oo madaxweynuhu magacaabay ilaa 7 wasiir ka kooban oo wasaaradda arrimaha guduhu hogaaminayso iyo ilaa taas hoose una ilaa maxaa ku dhahdaa 7 qof 8 qof ka kooban. Marka hawshaas macnaheedu waxa weeye culayska ay leedahay oo de marka xukuumadu ay aragtay oo la doonayo sida ugu fiican ee maxaa ku raahday ugu qiimaha badan leh ee aan dhibaato ka iman inay waari karto in baasha loo sameeyo qorshuhu waxa weeye iminka waxa ay noo qabsoomay intii aanu hawsha wadnay ee laba ilaa wixii hawluhu ku fuli laayeen sida midtana oo kale ee qalabkii iyo technology iyo systemkii la isticmaalayay. Gabagabadii shirka ayaa waxa ay gudidu warbixin dheer ka siiyeen ka soo qaybgalayaashii hawsha baaxadeeda iyo nidaamka loo marayo hanashada dhammaystirkeeda, iyada oo intaasi kadibna su'aalo laga weydiiyey warbixintaasi isla markaana ay mid mid uga jawaabeen dhammaan su'aalahaasi. Bulshada Soomaaliland ayaa aad ugu haraad qabtay inay yeeshaan kaarka aqoonsiga oo la mid ah kan bulshada caalamku isticmaasho waqtigan casriga ah, iyadoo u sahlayo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda dardargelinta hawlaha qaranka gaar ahaan hay'adaha amniga. Wararka kale ee aanu gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid ah maayarka degmada Bulli Gubadle iyo xildhibaan Cabdi Maxamuud Qanbiil ayaa kormeer hawlada ku tagay magaalada Gumar, halkaas ay kula qaateen kulamo goos-goos ah gudida magaalada Gumar. Ujeedada socdaalkan ayaa ahaa dardargelinta cashuuraha iyo in loo baahan yahay waxqabad muuqda oo hor leh. Maayarka degmada Bulli Gubadle iyo xildhibaanka ayaa dhagax dhigay dhismihii xaruntii dowladda hoose ee ku yeelan lahayd magaalada Gumar. Ugu horreyntii goobtaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdi Maxamuud Qanbiil oo sheegay in dhismahani ay ku fulin doonaan cashuurta ka soo baxday deegaankani, isagoo dhanka kalena taabtay in deegaankani u baahan yihiin riig. Xafiiska waxaanu cashuurta dowladda hoose ayaanu gelinaa oo ku dhistaan annagoo waxba ka qaadan. Sidaa laajigeed reer Gumareed waxaan farayaa inay iyaguna cashuurta soo saaraan oo ay dhulka iyo guryaha iyo wada cashuurtaan si uu gurigan ugu dhismo. Gabagabadii maayarka degmada Bulli Gubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaama ayaa ka faalooday waxqabadyadii ay ka fuliyeen sanadkan deegaanada hoos yimaada degmada Bulli Gubadle, loona baahan yahay inay dadweynuhu soo hayaan cashuurta lagu leeyahay si wax loogu qabto. Maayarka degmada Bulli Gubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaama ayaa faray saxaafadadu diray wasiirka macdanta iyo biyaha inuu deegaankan Gumari uu u baahan yahay riig, horena uu ugu ballan qaaday wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha, haatana la filayo in la keeni doono deegaankan. Ina xafiiskii dowladda hoose ee Gumar ee lagu shaqeyn lahaa ee maamulka uu ku shaqeyn lahaa. Marka horta waxaan ka codsanaa dadweynaha reer Gumareed inay cashuurta bixiyaan, taasoo ay ku bixinayaan waxqabadka loogu qabanayo ee loogu dhisay guryaha. Waxaan ku rajeynayaa inay isku dayaan tuulooyin iminka tuulada Gumar Gumburaha waxbay qabsatay, way la soo baxeen, guddidu way shaqeeyeen.
wararka kale ee daawadayaal hadana soo gaarayna waxa kamida kulan ku saabsan daadajinta maamulka shaqada iyo shaqaalaha oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradaasi taasi oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 19 xubnood oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee maamulka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa agaasmaha waaxda qorsheynta iyo madaxa tirakoobka iyo tiknoolajiyada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose caasimada oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu xilka ballaaran ee ay qaranka u hayso sida kaliya ee bulshada lagu gaarsiin kara ay tahay dhammaan gobollada dalka oo howlahooda la isku xiro marka laga bilaabo caasimada ilaa iyo heer degmo Professor Saciid Cabdillaahi Axmed iyo aqoonyahano oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana dhinacooda sheegay in kulan aqooneedkani uu mulayn doono adeegyada dowladaha hoose ee bulshada ay u adeegayaan ay u hayaan iyada oo todobada degmo ee GBLG-ga ku howlgala ay u noqon doonaan tusaale degmooyinka dalku isla markaasina ay kaga dayan doonaan qaabka hanaanka shaqo iyo daadejinta maamulka iyadoo buuri 204 aqoonyahan ay wasaaraddu ka howlgelisay aqoontaasi casriga ah ee la xidhiidha sidii maamulka iyo shaqadaba loo daadejin lahaa isla markaasina uu noqon lahaa maamulku mid fidsan oo guud ahaanba gaara gobol ilaa iyo heer degmo halka aad weli nagala socotaan daawariyaad waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa xubnaha ururka iyo shirkadaha ku buhoobay ururka diwa ee soo dejiya dawooyinka waddanka la keeno isla markaana xiriir la leh hay'adda tayada iyo wasaaradda caafimaadka ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyay tayada adeeg iyo waxtarka ay leedahay dawooyinka ay waddanka keenaan gudoomiyaha ururka diwa ay ku buhoobeen shirkadaha soo dejiya dawooyinka Yuusuf Ducaale Barre oo uu warramayay warbaahinta dalka ayaa sheegay in dadaalka horumarineed ee dhinaca ganacsiga ay Soomaaliland ka gaadhay inay geysiisay in shirkadaha waddanka ee dhinaca dawooyinka ay xiriir la yeeshaan wadamada reer Yurub iyo kuwa ka horumaray dhinaca dawooyinka waxaana uu sheegay in ay dadaal xoogan oo iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ay shaybaadh kala duwan ay ku sameeyeen dawooyinka waddanka la keeno kuwaasoo qaybo ka mid ah u diray wadamada dibadda Yuusuf Ducaale Barre waxaa kaloo uu sheegay oo ugu baaqay bulshada Soomaaliland in ay ku kalsoonaadaan dawooyinka waddankooda ay keenaan isla markaana dadka been abuurka iyo fuujiriga wadaana ay faraha kala baxaan waxa uu sheegay in shirkada ahaan ay mas-uuliyad weyn iska saaraan in waddanka la keeno dawooyin lagu kalsoon yahay oo ummadda wax u tara gudoomiyaha ururka dawooyinka ay ku buhoobeen ee diwa Yuusuf Ducaale Barre mar uu ka hadlayay wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda tayada ayaa waxa uu sheegay in mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan oo ay la jaan qaadaan dadaalada iyo tallaabooyinka lagu horumarinayo tayada agabka iyo dawooyinka waddanka la keeno isla markaana mar walba ay diyaar u yihiin in loo diro shaybaadh dibadda si loo ogaado tayada shirkadahan ay waddanka keenaan Yuusuf Ducaale arrimahan ka hadlayaa waxa uu marka meelaha ugu badan waxa weeyaan intan soo qaadano aasiyada fog dawada ugu badan baa ka timaada marka la eego xagga quantity-ga India Pakistan Bangladesh Malaysia Thailand China wadamada soo badan dawooyinka Yurubta way ka yimaadaan dawooyin farabadan baa ka yimaada marka dawooyin shirkad wax ka soo iibsato shirkadda waa iska yarisa taariikhdeeda iyo sumcaddeeda iyo waqtiga la aasaasay iyo intay dalay wax u dhoofiso iyo dee waxa iska sahamaysa wax walba dee la wala sahantaga intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Egaal tan iyo saaxiibtii kala qayb qaadatay intii mid la mid ah ku kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh